ما شاء الله magacay markada meel daya Maxamed Xasan Abdure oo taagan yahay markada ee gudoomiyaha community-ga Somaliland United Association Greater Phoenix ما شاء الله maalintan runtii shuhurtay Malsukoobkar maalin oo remarkable way oo maalin oo runtii marka taariikhda xusaas way maalintan Milan markada gamay fadhiyay markada xirjarkii markada xafiiska oo markada Somaliland United Association Greater Phoenix oo dib markada gamay soo onkodi ama dib lensus boonaysi ما شاء الله runtii in mud ayaa kal farjisanayni runtii marka mayn aragnay marka adaga kaldaasanaanta marka anaga dhatayna ka dhex jirta in anaga faa'iideyna hayno community-ga marka adaga danka jirayno marka awaawul dheer maalintan may dhex karaade horumar iyo guul la deeri way maana may yaali in dadkan anagan iska sheegno marka meel dheer ayaa ka sagaadni dulqaad badan iska awaawul badan marka adaga ما شاء الله maalintan marka adaga may roogne in xafiis anaga lana marka adaga ka shirno may dheer karaade marka is remarkable way marka adaga maalintan oo taariikhda marka adaga January 31st 2026 runtii taariikhda ayaa hus doonta maalintan maalintii marka hadii deerna kulay marka may dhig doon marka sanad guud marka insha Allah marka hadii aan hal ilmo ku dhaho marka adaga dhibaatada marka adaga Somaliland oo Phoenix ku nool ee gawayti Somaliland marka adaga runtii marka waqti anaga qoyni marka adaga awaawul far badan ayaa soo biini xiisa badan iyo diilo badan ka jirayni runtii marka lack of confidence marka adaga may dhahaayeen yani kaditi ما شاء الله marka adaga tii ayaa marka adaga may kasabtay marka adaga 13 sano marka anaga marka community laan marka ama community jira laakiin marka still community active marka bulshada shaqeeyo in marka adaga mayna community ka dhex jiraan ما شاء الله marka adaga marka adaga bilaab marka adaga bartamihii marka 2025 ka ayaa runtii ololahaas bilaabnay in marka adaga may dhahaayeen community marka dib sum onkodo marka adaga may dhahaan dib lendiso ما شاء الله marka adaga ilaahay ninka garabsi runtii wal badan ay san fadhumaani awaawul badan dad iska sheem badan